waxa aad dib ugu qabtaa inuu taleefanka dab la'aan ka noqdo ama dab la'aan uu kaga damo adigoo joogtid goob aadan ka helin charger ama dab aad gashid taleefankaaga haddaba muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa si aad taas uga badbaadi lahayd insha Allah subscribe sar channelka sidoo kale gambaleelka furo si video walba kugu soo dhaco السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة ساعتهم ملبو جوجتاني سلبنا مقلسان وين سلامي مقعي قواع بيداير هالكان وشبكة سد جروبس مقال كان واحد جعل هاي إن كل وذاق والسيدة أدوه ارتدي كتيد إن بطريقة تلفك هذا يو كاداتو marka imaado telefoon batteriga wuxuu qayb aad u muhiim ah oo ka yahay isticmaalka telefoonkaaga oo telefoonkaada ma isticmaali kartid hadii uu san lahayn batteri oo dab markaa ku jira hadaba waa shay aad u muhiim ah in aan ka fikirno batteriga hadii lacag uu naga helaysan batterigeena ama uu ciyo naga dhamaanayo batterigeena asagoo batteriga markaa fiican sababa arintaasi ayaa maanta jecelahay inaan muuqaalka kula wadaago isla markaana aan ka hortagtaan sabooyinkaas oo hadda kadib aadan ku sameyn telefoonka haddaba shan qodob ayaan jecelahay inaan muuqaalka kula wadaago qodobka koowaad oo aad ugu hortagi kartid inuu taleefankaada dabkiisa ciyo ka dhamaado waxay tahay in aad markaa iska xirtid barnaamijyada aadan isticmaalaynin taas waa shay aad muhiim ah maxaa laga yaabaa saacadii inaad furtid 5 barnaamij aan 10 barnaamij 10kaas barnaamij markaa furto kadib oo shaqadaada ka qabsatid inaad ka baxdid haddaba hadii aad ka baxdid barnaamijyada batteriga oo yani uu isticmaalaya si background ahaan uu isticmaalaya hadaadan xirin markastoo aad isticmaashid barnaamij ama Facebook ahaado ama Instagram YouTube ahaado markaa shaqada ka dhameystid iska xir oo recently qaybta activity ka saar taas ayaa u hortagi kartaa in aad taleefankaada batterigiisa uu ciyo ka dhamaado qodobka labaad oo jecelahay inaan muuqaalka kula wadaago aad ku yeeraysid yani ciyo daadashada batterigaada ku imaada waxay tahay inaadan daaran wifi hotspot ama in aad taleefankaada ku sameeysid يعني sharing hotspot waxay tahay talahan mobile data ayaan aniga taleefankayga ama simkaarkayga uu leeyahay waxa rabaa inaan computerkayga ku isticmaalo datada ku jirta simkaarkayga waxa u baahan markaa inaan furo hotspotka haddaba hotspotka wuxuu aad u daadinayaa batteriga maxaa yeelay waxaad wadaagaysaa يعني data ayaad wax la wadaagaysaa device kala duwan marka mobile datada ayadoo Apple mobile datada uu yani ka yani dabdaasho badan yahay wifi-ga ayaa haddana waxaad daaratay hotspotka marka waxaad la wadaagaysaa data mobile ama computer ama device kala la wadaagaysaa taasi waxay aad u daadinaysaa batterigeeda haddaba markii aadan isticmaalayn waxa laga yaabaa qof inuu mobile datada daarto markuu shaqadiisa gudbana uu iloobo inuu xiro aniga marba taas ay u dhacdo waa ilooba inaan iska xiro hotspotka haddaba hadii aad hotspot iska xiri weyso waxa taasi dhacaysa in uu batterigaada si ciyow ah waliba sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku daato maxaa yeelay hadda xillidan la joogo waxaan isticmaalnaa 5G ama 4G oo markaa data aad u culus tahay oo yani uu dul qaadan karin batteriga taleefankaaga haddaba iska xir xilliga isticmaalaysana furo qodobka saddexaad aad batterigaada ku ilaalin kartid waxay tahay mararka qaar waxaan tagnaa goobo internetkeeda aad u xun yahay ama laga yaabo meelaha public oo kale oo 100 internet uu soo qabanayo haddii markaa wifi markaas ku furan yahay waxa halis ugu jirta inuu batteriga ciyo ka dhamaado maxaa yeelay maanta dhan wuxuu raadinayaa internet macna maanta surgeon ayuu sameeyaa internet ayuu soo helayaa internetka uu iska furayaa mid kale uu ku xirayaa shaqo aad u culus ayaa ka dhex socota taleefankaada oo adiga aad marka helin mobilka jaabka kaliya uu kugu jiraa haddaba taasi waa wax aad marka yani badana u dhaca dadka ku dhaca taleefanada wifi ugu daaran yahay meelaha public oo kale oo dukaamo ama suuq oo kale marka tagtid kun wifi hal mar ku soo qabanaysa kunkaas wifi mar mid uu ka bixinaa mar uu ku xiraa mid qadka go'aayo marka waxyaabahaas dhan uu sameeynaa dadka ay ka daadanaysa haddaba markii adeegso meelaha suuqa meelaha public ama meelaha internetka aadka uu xun yahay kale iska xir wifi-ga ama si fudud waxa sameyn kartaa waxaad iska xiri kartaa ama aad saari kartaa flight mode oo ku sahlayay in shaqada taleefankaaga la istaajiyo xilliyadan isticmaalin taleefankaaga qodobka afraad oo jecelahay inaan kula wadaago oo aad ku yareey kartid yani daadashada batterigaada waxay tahay in aadan يعني استعمالين xilliga aad wax duubaysid ama kaamirada taleefankaada ula jeedaayay aad wax ku duubaysid ama sawir ku qaadaysid maxaa yeelay kaamirada kaliya xilligaas waxay qabanaysaa 3 shaqo ay qabanaysaa hal mar kaamirada kaliya soo furtay 3 shaqo qabanaysaa marka adoo 3 shaqo heesid ka waran hadii aad kula isticmaashid barnaamij kale hore ku daarnaa YouTube kale ku daarnaa marka taas problem waay marka waxa sameynaysaa marka kaamirada isticmaali 3 shaqo ay qabanaysaa 3 shaqo qabanaysaa waxa koow wax ay duubaysaa marka uu horeysa sawir ha qaado ama waxa duubto labo
waxay sameynaysaa focus ayay markaa sameynaysaa oo shaqo kale ah يعني شيء أما objecti أسويريسد أما دويسد أيو focus كسمينيا وشقة كله وأسير كاميرا أي قبنا صدح عد أي ضوهيا أو عد كهدلسد أما عد كباجرون كيري أنت أيو قبنا مك صدح شقة أزو كاميرا قبنا هدي برنامج كله كوفرينهن أما ميوزك وكلا وكو داريها وكلا تلفن كده داريها هاي تلفن كاجا شقة ساعات كوفر مدة القاعدة كرو hal mar ayuu batariga ka daadinaya ama taleefankaada batarigiisa ayuu ka haleynaya marka waxa sameynaysaa xilliga aad kaamirada isticmaalayso ama waxaad duubto aratid fadlan iska xir ama flight mode saaro ama barnaamijyada kale hor isticmaalaysa iska xir taasi waxay ku ilaalinaysaa isticmaalka batarigaada oo aad u wanaagsanaada oo marka aysan ciyow ka daadan qodobka shanaad ahna qodobka u dambeeya oo jeclahay inaan muuqaalkan in kula wadaago halkaas kuma ka boqolaal qodob ayaa in hayaa waa idin soo yeeran doonaa insha Allah oo inta suurtagal ayaa markaas idin soo gudbi doonaa hadaba qodobka shanaad aad ku ilaalin karto batarigaada waxay tahay ha isticmaal qodobka qodob aad u muhiim ah waxa laga yaabaa in muuqaal badan hore u soo sheegay dad badan ka maqashay waa laga yaabaa dadka telefoonada ka soo gadataan dadka telefoonada sameeyay in sheegan laga yaabaa qodobka qodob aad u muhiim ah dadka si serious uma qaataan qodobkan hadaba qodobkan waxay tahay ha isticmaalin telefoonkaada xilliga uu charger ku jiro qodobkan inay muhiim tahay waxa ku cadeynaya marka telefoon soo gadatid qofka telefoonka wuxuu ku leeyahay telefoonkan ha isticmaalna soo ku jira dab adaa meel sameysgeesid oo batari ka halaabo qofka wuxuu wax ku wada ku sheegay waxay tahay batari waxa ka leeyahay waxay tahay soo charger ku jira isticmaasha ha isticmaalin marka qodobka qodob aad u muhiim ah يعني هيرسنين تلفون هذا أو دب كجرا هدي عاد استعماشت أما فيسبوك أما يوتيوب عاد كفرتيد أو برتي تلفون هذا هدي جاجر كيف بيسدوت وما أطلق هذا كرا إن يعني أصو جاجر كجرن وبرنامج زح حمله عيو يودب كدادنا يا وحو برتي جاجر هو هاي مركا إسكيل على إن تلفون هذا كو استعماشت أصو كجرا جاجر وقلب أد ممنوعة ولا حتى هلس إنك إما هلس سواء إنه كو قرح عليها وتلفونك يعني قرحة كإما كرد بدن أو تلفونك كو قرح أيضا حل الجاجر يكجره إنه تلفونك كل هذا أفهيت تقول نقطة عليها بقى كلك سائلك بدن وحمل واي ديفايس كا كدنا وسمع إنه شاشتك قرحه كله جاجر كماشي كقرحه دبك برايسك أو كجره كلا قرحه كل درتيز أو كل تلفونك كي معنا مركو حياة أصلا هلس واي تلفونك أمرونا نصدق هذا أمرونا وحوره مجره waxaan ku soo kordhay telefoonkaada oo siisid hal saac dabka kugu galo wax weyn ma aha marka si telefoonkaada oo dabka yaani gili marka insha Allah waxaan jeclahay shantaas qodob inaan maanta muuqaalkan ku soo koobo oo waxaan jeclahay muuqaalo kale inaan kaga sameeyo qodobo kale oo aad ku ilaalin karto batarigaada oo aad u muhiim ah oo haddaba idin hayo marka waa kuma sitin daawatay muuqaalkan fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ku sameeysaa channelka haddii aad ku cusub tahay oo wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan insha Allah marka magacaygu waa Cabay Daahir halkan waa shabakada Sud Grooves muuqaal kale oo aad xiiso badan insha Allah waxaan kaga tagayaa mac salaama bye